meesha inaanu xafladda ka soo qayb galaan u imi. Waa salaamayaa qoraaga buugga Cabdijabbaar, waa salaamayaa 17-ka qof ee isagu u xushay inay yihiin haldoor aaggan Somaliland. Magaciisa ma qaban? Ha iga ahaado caawa magacyo badan baanu baranaynaa. Shukri waa ii kow, muddo badanna shukri waa isnaqiin. Ninkan odayga Heelana run ahaantii waa ku mahadinayaa. Xamar, maya wax kaloo dhan ba haddaan ilaawo. Waa aan xamar ka ahaa ra-iisul wasaare tiimka anunbaa ugu dheeraa. Haddiiba ay haddana isoo marto maba filaya isoo maraysana. Heelo haddaba waa candidate iyo wixii dhar leeg. Runtii waxaan isaga si gaara ugu mahadinayaa. Waa run muddo 2 sano ku dhow yaanu guddi halka ay caawa ka fadhiyaan Sacad Cali Shire, laakiin oday uu noogu ahaa Maxamuud Xaashi Cabdi yaanu howlahan soo wadnay. In badanna waa la qabtay. Arrinta ugu weyn ee la qabtay waa arrinta nabadda. Nabadda run ahaantii waxaa laga yaabaa dadku inay saa u wada dhaadin, laakiin aagagaas Sool iyo Sanaag iyo Cayn wax weyn bay arrinta nabaddaasi ugu fadhidaa. Waxaan u malaynayaa haddii halkan nabadi ka jirto waxay u tarta mooye Somaliland, waxay ka dhimaysaa ma ay jirto. Waxaanse rabaa inaan hoosta ka xariiqo. Waa run aniga saaxiibkay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo heshiiska Caynaba waa wada saxeexnay, waa muran ma doonto, laakiin wuxuu u baahan yahay heshiiskaasu in la fuliyo. Madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Cabdillaahi Maxamed Cabdillaahi Ciro iyo Faysal Cali Waraabe intii aan doorashaduba dhicin yaanu Caynaba isku araragnay. Ballankaasuna waa naga dhexeeyey inay kii soo baxaaba uu heshiiska u dagaal geli doono sidii lagu fuliyo. Ana waxaan qabaa hawshaasu inay muhiim u tahay Somaliland. Annaku taayada qiraal baanu ballanahay, laakiin meeshan taariikh horaa taalla. Afraad ama kooxo aagaga ka socdaa meeshan iman jiray, doorkoodii way cayaareen, laakiin 26 sano ka bacdi meeshii aynu rabnay ma ayan gaadhin. Heshiiskaas khaatumo iyo Somaliland waa mid meesha ayna gaadhsiin kara dadka majoritigiisu. Tirada ugu badan ee aagga Sool iyo Sanaag iyo Cayn ku noola aad iyo aad iyo aad bay u dhowraysaa hawshana inay isku duba dhacdo. Marna dadku ay salka dhulka dhigaan waxa af Ingiriisiga lagu yidhaahdo relative deprivation. Dad dhulkan aynu ku noolahay, dhul aynu meeshaynu jecellahay inay dadkeennu gaadhaan dhaqaale ahaan iyo bulsho ahaan iyo horumar lama gaadhin. Wadaad baa waxaa la yidhi magaalada Bambur ay ahayd tolomal mise laasxaanood meel dabayl badani ka dhacayso. Markaasuu mid yidhi war meeshu dabayl weynaa, mid ag taagan oo uusan dhaadin baa yidhi waadanba u faruureyn. Waruhay welwalkaa laga qabo horumar la-aanta, hadda relative deprivation, hadda magaca Shukri iyo Hiil baranaya, hadda relative deprivation yaa yaalla. Waxaan jeclahay halka inaan ka khudbeeyo uma imanne,
لكن هذا بروفيسور إيه وحتاي هذا الكأدو وكنت لحتجي ما دركتا مرة بعد وحان أمة هذينا يا كنا هم بليين يا كنا بوجادينا يا قراغ بوجا يا أنتي عنت بقصي سي يا نندور كان تدوبي تبان كا وينو حلي يا نوا كهم بليين يا وبالله توفيق بعد ما تنتهي.